يردي يردي هاي علمي قوايفتين هذا ما هقاي مرنا وودات في الكاكا قاد كاتاي واسدارور ايو شمس ايو اوكتا وابري وقري اقبادوت قدال كويل سماتاي وانا آلت لغو حوك سدو لغو اذيك تاي. بسم الله الرحمن الرحيم. عاو سيدو شيخ ونوشيك يقول لحذي بشي لباد اي بشا سفر الى كون افر بقول تضبيه صدن ووافقسان سيدي يطبن يبشي كوب يطبن هذا لبكون شان يطبن وحين شاء الله تعالى برابينا كتابك يري المختصر الصغير الماء المختصر اللطيف لبدا مقعبه ويكوشي عن علمه المختصر اللطيف يا المختصر الصغير مرنوا أسبابها نفلوه كوينتقالاني مرنوا إليسو حقا لقو أقعذاي هدي أينو إنتا كيقود ابنو. بسم الله الرحمن الرحيم. عاو سيدو شيخ ونوشيك يقول لحذي بشي لباد اي بشا سفر الى كون افر بقول تضبيه صدن ووافقسان سيدي يطبن يبشي كوب يطبن هذا لبكون شان يطبن وحين شاء الله تعالى برابينا كتابك يري المختصر الصغير الماء المختصر اللطيف لبدا مقعبه ويكوشي عن علمه المختصر اللطيف يا المختصر الصغير اي ان شاء الله تعالى برابينا وحا كتابك اللي فيه الامام العلامه عبد الله بن عبد الرحمن بفضل الحضرمي شيخ اسيا كتابك ان اسكري هدي انه وحوغي ترجمه اما شيخ اينو سمينو شيخ مقعيسى وينغا شيغني الامام الفقيه العلامه عبد الله بن عبد الرحمن بالحاج بفضل السعدي المدلجي نرهر يمن أيوها وحا وقود الشيء تريم مقالد الله إلى هذا سيداد بقول إيا كندو كمرك هجرد وحيد أيو قود الشيء قرآن كأيو حفظة يقرأ كقبتي دور متني وفقية أي عربية دانا أيقنا ووحي في ذي علمي تجويد كأيو إستقنا آذي الحادي سيقنا إسكو مشغولي فقية أي حديث كنا عناية فربضا أيو سي waxa uu ku barbaaray yani dabtiya abihi oo isaguna sheekh abdurrahman oo isaguna culimadii waaweynayd ee cilmigii israaxa kamid ahayd ayuu markaa dabtiisa ku barbaaray isaga ayuu cilmi farabadan ka qaatay iyo culimo farabadan oo culimadii markaa yemeneed ama si mantaqada xadramowd la yiraahdo oo cilmiga amarundii fiqiga shaaficiyadu oo markaa judur waaweyn ku lahaa halkaas ayuu runtii cilmiga uu ka qaatay waana meelaha aan runtii filayo ayada iyo masar iyo madhabka shaaficiyiin uu inaga soo faafay ama bay inaga soo gaaray waa yaxriir farabadan bay inaga dhaxeeyay halkaas ayuu markaa sheekhu ee culuum farabadan ayuu ka qaatay oo halkaasuu culimadii xilliga ayuu runtii wax badan kala kulmay aada buu u dadaalay ilaa uu markaa ku soo baxay oo mashaayikhdiisii iyo dadkii markaa xilligaas soo dhamiba ay wada ogaadeen oo ay u ammaaneen kadib sheekhu waxa uu si uu u soo xajiyo oo xajiga cumrada u soo guuto uu kacay xagga xarameynka ayuu kacay maka markaa waa ku nagaaday madiinana markaa waa ku nagaaday xilliyada culimadii markaa halkaa iyaduna ku noolayd ayuu markaa iyadana cilmigii ka qaatay haddana mowda ayuu haddana markaa dib ugu soo noqday halkaasu iyadana culimadii xilligaa joogtay ayuu iyadana wax badan ka qaatay nin caalimo oo caamila buu ahaa oo faadil oo caabida oo waricah oo zaahidah oo aad iyo laxaad markaa u wanaagsan ayuu ahaa waxay ku sifeeyeen ciddii u tarjamaysay inuu ahaa mid awqaadiisa iyo xilliyadiisa ilaaliya oo cilmi dhigiddii iyo kitaab daalacashadii iyo cibaado iyo xus ilaahay mooyaane wax kale markaas aanay kaga lumin waqtigiisu ayuu ahaa jaamic weyn oo ku yaallay magaalada shaxar la yidhaahdo ayuu iyadana wax aad iyo laxaad uga dhigay xilliga markaa wuxuu noqday ninkii fiqiga markaa madaxda u ahaa dhulka dad fara badan ayaana markaa ku intifaacay
arday fara badanina oo markaa magacooda la soo sheego culimada yemeneed u badnayna ayaguna cilmiga aad iyo lahad bay uga qaateen. Sheekhu waxa uu inooga tagay Ilaahay u naxariisay mu'allafaha door ayuu inooga tagay oo naafica oo runtii Ilaahay qabuul u siiyay siiba kuwa mukhtasaraadka fiqhiga ayaa aad u sii la yaablay. Waxaa ka mid ah Almukhtasaru Alkabiir ama kitaabka Almuqadama Alxadramiya ama Masaa'ilu Tacliim la yidhaahdo ee macruufka ah ama baafadla la yidhaahdo hore aynu akhrinay casriga halkan aynu ku akhrinay oo shuraax fara badanna runtii loo Ibnu Xajar uu ka mid yahay ragga sharxay Bushru Alkariimka iyo lagu sharxay Minhaajul Qawiimka iyo kitaabkaasuu leeyahay Almukhtasaru Asagiir ama Almukhtasaru Alatiif oo markaa uu isagana koobay oo ka markaa aad uga yaraysiiyey oo kitaabkan markaas aynu bilaabaynaa ayuu isagana leeyahay. Mansakul Xaj buu leeyahay. Nusatul Khaatir fi Adkaari Almusaafir ayuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Lawaamicul Anwaar Wahdaayil Asraar Wawadaacicul Abraar fi Fadli Alqaaimi Bilasxaar ayuu leeyahay. Xilyatul Barara fi Adkaari Alxaji Walcumri ayuu leeyahay. Alxujaj Alqawaadic fi Macrifati Alwaasil Waalqaadic ayuu leeyahay. Awraadu Almasaa Waalsabaax ayadana risaaluu ku leeyahay. Xagga falaga risaale ayuu ku leeyahay. Qiblada macrifadeedana risaale ayuu ku leeyahay. Majmucu Fataawo ayuu leeyahay lagu ururiyey. Waxaa sheekhu markaa u wareegay magaalada Shaxar la yidhaahdo oo Madiine cilmi ahayd ayuu aakhira xayaatii markaas u wareegay. Halkaas ayuu markaa wax kaga dhigay. Halkaas ayaanu markaa sheekhu taariikhdu markay ahayd 1918 ayuu ku geeriyay oo lagu aasay isagoo cumrigiisuna uu jiro 68 sano ayuu markaa sheekhu Alla ku geeriyooday. Ilaahay u naxariis raxmatan waasica. Haddii aynu inta muallifka aynu ku dhaafno kitaabka aynu bilaabayna saa aynu sheegnay waa kitaabka Almukhtasaru Latiif ama Almukhtasaru Asagiir fiima laabudda likulli muslimin min macrifatihi fi alcibaadaati cala madhabi alimaam Shaafici radiya raximahu llahu tacaala ayaa la yidhaahdaa. Mutuun kale gadiisan buu leeyahay matnigiisu weligii mid iska mutawafira ayuu ahaan jiray. Iminka matiirada aan hayno kaa la daabacan Safiinatu Najaaj iyo Safiinatu Saraadka waa u yaalaa. Waxaa kaloo aad u wanaagsan Almukhtasaru Latiif kaa uu ku qoran yahay ee Daaru Diyaa ay daabacday waa mukhtasar runtii aad u wanaagsan. Iminka magaaladana la keenay waxaa kaloo ka mid ah mutuundiisa Almukhtasaru Asagiir oo iyadana Daarul Minhaaj fi Jidda iyaduna ay daabacday baa jira. Shuraaxda kitaabkan inta runtii aan ogahay waxaa aan ogahay 3 sharax inuu leeyahay. mid waa Albayaan Waltacriif Bimacaani Wamasaa'ili Waaxkaam Almukhtasari Latiif oo uu leeyahay markaa ninka diktoorka Axmed Yuusuf An-Nasr la yidhaahda ayaa leh. Ka labaadna oo waa kitaabkaasi weeye isagu kooban. ka labaadna Almanhaj Alwafiir bisharxi Almukhtasari Latiif ayaa la yidhaahdaa. waxaa la isagana sheekh la yidhaahda Sayyid Calawi bin Cabdillaahi bin Xuseyn Alcaydaruus Alcalawi Alxuseyniyi isagana sheekhaas ayaa isagana leh. waxaa jira Alfawaayid Almardiya oo Imaamu Ramli isagana uu leeyahay. inkastoo aanan arag inta aan ogahay kitaabku uu sharaax leeyahay kuwaas ayaa ka mid ah. labadoodan runtii haddii aynu sii kala saarno waa yar kale weyiro Almanhaj Alwafiir ayaa roon, kan kale Albayaan Waltacriif ayaa kooban. midba markaa dhinaca buu ku wanaagsan yahay oo kolay Almanhaj Alwafiirku waa uu ka hadal badan yahay oo masaa'ilka uu markaa tilmaamayo waa ay ka badan yihiin. waxaanu caan ku yahay masaa'il kasta ama baab kasta waxa uu soo istishaadsanaya ayuu soo qaadanayaa abyaadii zubadka ayuu soo qaadanayaa. mar walba wuxuu odhanayaa zubadkuna intan wuxuu ku yidhi sidaasoo markaa halkaana zubadkii ayaaba kaaga sii baxaya. kan isagu waa ka kooban yahay xagga dabc ahaanna inkastoo labaduba ay daaru diyaa yihiin haddana kan yarbaa xagga dabcad ahaan sii qurux badan. xagga sharaxa iyo xagga yar adiladana waxaad moodaa inuu kan yari uu isagu ku fiican yahay baad moodaa. laakiin labada kitaaba waa laba kitaabo markaas aad iyo lahaad u qiimo la weeye. haddii aynu intaa kaga gudubno oo aynu muqadamada insha allahu tacaala aynu waxoogay ka akhrino qaala almualifu raximahu llahu tacaala wuxuu yihi bismillaahi raxmaani raxiim bismillaahi alla magaciisa
ayaan ku bilaabayaa kitaabkaygana ama aan ku akhriyayaa. Ali Ar-Rahmani, Rahmaanka Ar-Rahimi, Alihi Rahimka aha. Marka bismillaahi ilaahay magaciisa, Allah waa ismi calam ku ah Alle, oo aan Alle cid aan ahayn lagu magacaabin, oo macnaheeduna yahay almaluuh bimacna almaxbuub macbuudi maxabatan wa tacdiiman, waa kii lagu caabudayay kalgacaylka iyo weynaynta. Ilaahay lagu caabudayay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Ali Ar-Rahmani, Rahmaanka Ar-Rahmaan waxa weeye Alihii naxariisa waasica ahee ballaadhan naxariisanayay, laanno siiqadiisu waa faclaanu faclaanna asica walimtilaa ayay tusisaa. Rajulun ghadbaan haddii la yidhaahdo waa carab buuxsamay oo kabidmay oo kidhabaa la yidhaahdaa. Markaa Ar-Rahmaan waa Alihii naxariisanayay naxariisa waasica, Ar-Rahiim waa Alihii naxariisanayay naxariisa waasirada ahee gaadhaysa khalqigiisa. Marka Ar-Rahiim waa faciil bimacna alfaacil weeyaano, waxay tusinaysaa iyaduna ficil bay ku tusinaysaa. Marka waxay noqonaysaa Ar-Rahmaan Ar-Rahiim marka la isu geeyo Ilaahii naxariisanaya naxariisa waasica ee waasilada ahee gaadhaysay khalqigiisa. Ilaahii naxariisanayay ayaan magaciisa ku bilaabayaa. Ee culimada qaarkood waxay leeyihiin Ar-Rahmaan waa Ilaahii naxariisa caamka naxariisanayay ee naxariisa adduunye markaa cid walba gaadhsiiyey. Ar-Rahiim Alihii naxariisanaya naxariisa khaaska, wakaana bilmuuminiina rahiima si Ilaahay buu yidhi, ee naxariisa markaas aakhira dadka muuminiinta ku gaar yeelay Ilaaha magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Sheekhu ka gayrihi min almusannifiin waxa uu ku bilaabay kitaabkiisii bismillaahi raxmaani raxiim, waxaanu ku dayanayaa dee Ilaahay kitaabkiisa oo suurad walba faatixada ugu horeysa iyo suuradaha kaleba ku bilaabay bisinka, iyo isagoo ku dhaqmaya xadiid markaa culimada qaarkoodna ay daciifiyaan Imaamu Nawawina kitaabkiisa Al-Adhkaar markaa wax badan isu geeyey ee uu tilmaamay markaa mawsuul iyo mursal labadaba in lagu wariyey, uu isagu markaa ku tilmaamay inuu xasan u yahay. Culimada qaarna daciifiyeen nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu kullu amrin dhii baarin laa yugdaw fii bismillaahi raxmaani raxiim fawaaqita, arrin kasta iyo amar kastoo arrin weyn u saaxiiba hoole oo aan lagu bilaabin Ilaahay magaciisa bismillaahi raxmaani raxiim fawaaqita, mid kale go'an weeye oo naaqisa oo barakadiisu ay yar tahay. Isagoo markaa kaana ku dhaqmaya ayuu sheekhu uu ku bilaabay. Wixii wanaagsanna markaas waa lagu bilaabaa, waana shardi waxaa wanaagsanee lagu bilaabaya inaanu dhikri maxdi ahayn, oo dhikri maxdi ah haduu yeesee laa ilaaha illa kale bisin lagama horeysiiyo. Waana inaan shaaricu u yeelin mabda' kale oon bisinka ahayn, iminka salaad oo kale dee bisinku ma bilaabatay takbiiratul ixraam bay ku bilaabantaa, khudbada jumcada oo kale dee iyaguna taxmiiddii bay ku bilaabmaysaa. Inaan waxyaraa muxaqaraadka ee markaa hooseeya waa inaanu ahayn. Marka sheekhu wuxuu bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu mahad lillaahi ilaahay bay u sugnaatay, rabbil caalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa ayay mahadi u sugnaatay. Marka alxamdu waa mahad dhammaanteed fi dunya wal aakhira, mahad dhammaanteed la ammaano ilaahay weynayn iyo tacdiimayadu ku dheehan yahay. Ilaahay baa markaa khaas ay u tahay ama ilaahay ayaa mutay oo iska leh alxamdulilaahi rabbil caalamiin caalamiinta rabbigooda ahaa. Rabbi macaani fara badan buu ku yimaadaa, wuxuu ku yimaadaa kii maalig ahaa, wuxuu ku yimaadaa khaaliq buu ku yimaadaa iyo abuure, mudabbir iyo maamule, muslix iyo hagaajiye. Marka caalamiintuna waa jinga iyo insi iyo malaa'igta la yidhaahdaa. Maqar waxa le maasi wallahi wixii ilaahay ka soo haray oo dhan ayaa la yidhaahdaa. Marka mahadi waxay u sugnaatay lillaahi rabbil caalamiina, caalamiinta wixii ilaahay ka soo haray oo dhan isagu ahaa abuurahooda, isagu maaligooda, maamulahooda, hagaajiyooda, arsaaqahooda ahaa. Ilaahas ayaa mahad leh. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda inaan u jirin ila allaahu ilaahay mooyaane waxdahu xaalu kelidii yahay, laa shariika weelahu ma sugnaanin. Waashhadu waxaan qirayaa anna muxammadan nabi muxammadan cabduhu wa rasuuluhu
أدونكيس يا رسول كيسين وياي صلى الله الله أمانه عليه قرقيس وعلى آله يا آل كيسة وسحبي يا أصحاب ذي وصلما ألا هرن بدقلي وعشاق وإن داكدب لي وأشهد وحان قريا أغهي قريا عديريا أن لا إله إلا حق لقو عابدا إنا نشرين إلا الله ألمه يعني كليجي إسقى يا عبادة مطيب واحد وحاله كليجي لا شريك له وهلنا آن أسقنان وأشهده وحاك لنقري أن محمدا نبي محمد رسول عبده أدون كيسي يا ورسوله إرقي كيسي إنو يهي أدون نماء يمركه الرئيسي ويا النبي صلى الله عليه وسلم أياه الرئيسي حديث صحيح بخاري ورينيو لا تضروني كما أطرت النصارى عيسى بن مريم فإنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله وحو النبي صلى الله عليه وسلم أما أنت إذا هاو قلت راح تجين سيد النصارى ابن مريم وقلت راح تجين أنا أدون بانا يمرك أي شيء إيسان وحتى لأن أدون كي إلهي رسولك يسيني مد الله هذا أدون نمضو وأوساب دي سي يوح أدون لغوس ويأتي وشرف دبنيت إلهي با مقامات كسينو سبينة الصلاة كبا مقدمين سكو صوت شاكمين إلهي با كوسي في مقام الإسراء سبحان الذي أسرى بعبده أدون كيسية الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتابة ولم يجعل له عوجة إلهي با أدون نمو كوسي في صلى الله الله أمان عليه نبي كوركيس الله أمانه صلي أما الصلاة من الله محل لو قلت شيء ذا بيع علماء ذو الهدين علماء ذا غير كود واحد نوقنا هنا إلى هدين والرحمة الله هنا حريص سبي كده ينتهي لكن ده واحد إلى واحد يكور من إيسا آيات القرآن قال إلى أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة إلى هاي صلوات ين حريص بيتكو عطفي عدف قرآن مغيره كان أيو انت بدان لبدا الشيء اللي سو عطفي والله بشيء أكرا الدوان مركا وحا تفسير اي كفاسرين مفاسرين فربضاني اي رقبضان وسلف اي كبدا سي عماد الدين ابن كثير تفسير كيسا تفسير العظيم كا ابو علي تابعي قاسو كسو قادان ايا انو لله صلاة الله على رسولهم وثناو عليه في الملأ الاعلى واما انت يحسك الهي وكوحو سيو ملأ الاعلى ايام ملأيك تدعوه وكوحو سيو ايو مركا قارسين ايو تا ايه نقول ايسا مركا صلاة الهي كسل ايو الشيخ محمد صلى الله عليه وثيمين وكال وحا ومركا تلمام ايا تالف دي اذا كده ويسان بلغنام هو كشرحو تالف دي اذا وحو غيب ومركا يرقرين ايا مركا وحولا ايو وحا يعني في عنين ليلة دو وان حريص خاص ونحريصا وخلق قولنا نحريصا ايو متكسر ايسا ايو مركا ايساقو هلقا كود دوران ايا وصلى الله والله أمان عليه نبي كرقيسي وعلى آله آل كيسة آل كيسة أميحك تديسو ومؤمنين تقرابة ديسة أما يعني ريبن هاشمي ريبن المطلب يعني كوي مركا مؤمنين تأي كتر صنع أي حك تديس اللوغة جيدا أتباع ديسي عدي مركا راعضي الرميسو دمينا آل كالنبي أييسو قريا وسحبه أصحاب تيسينا ها هاتو oo ilaahay markaas iyagana sidaas marka haw amaano wa sallama hanabad geliyo saaxibina wa jamcu saahibo saaxibna waxa la ila maniish samaa ma nabi sallallahu alayhi wasallam mu'minan bi wa mata ala dhalik saaxibi waxa la ila cidi nabiga la kulantay ayadoo rumaysan ee waliba arinkana ku dhimatay ayaa saaxibi la ilaahada wa sallama ilaahay hanabad geliyo سياسة مركا الشيخ وكتاب كيسي مركا بسنك وقبل أبي حمدك أيو مركا كوحك سيي وأيضنا حديث كلي أيها الشريع وإستغنى أي ابن ماجه أيه ورين أيان قلنا أي ضعيفين إمام النووي مركا وتصيحين أيو كل أمر ذي بال لا يبدو فيه بالحمد فهو أقطع أرنك الصوء مركا أمرك سي أرنك الصوء مركا أرن وين لو أن إلى إمام حديث لقوا بالأبين يسوون مركا ميد أقدعه يسوون ما أجدما وي لو أذن بلوية كان بسنجا شيئا يا كان مركا شيئا يا حمدقنا وحي كدقين لبا ابتداء ابتداء حقيقي ابتداء إضافي ويان بلا ابتداء حقيقي واكا أمام المقصود عن وحبكو الرينين كابسنجا يكو حنبارين ابتداء إضافي عن واكا أمام المقصود دعا ولو وحبكو الرينو كان حمدقا
ayay markaa ku xambaareen tashahudkii ayuu markaas la yimi iyo salligii iyo salaamtii nabiga iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa ayuu inagu xigsiiyey wa bacdu buuri intaa kadib fa hadha kani mukhtasarun waa kitaab la gaabiyey oo fiimaa kiina ka hadlayaa laa budda laga maarmaanka u ahaa likulli muslimin qofkastoo muslima min macrifati garashadiisa oo macrifati mili ama mid isaga lamida garashadii oo min furuudu dahaarati dahaarada faralyaalkeedii wasaraati iyo saraadiiy wagayrihima gayrkooda fayajibu waxa waajiba tacallumuhu barashadiisa ayaa waajiba wa tacliimuhu in la baro ayana waa waajib man yaxtaaju ilayhi cidda u baahanay min arijaali rag iyo wanisaa'i dumara wasigaari kuwa yaryar walkibaari kuwa waaweyn walcabiidi kuwa addoomaa walaxraari iyo kuwa xoraba waxaa sheekhu yidhi wabacdu intaa kadib yacnii bisinkaas iyo xamdiga iyo salaada iyo salaamta nabiga iyo aalkiisa iyo asxaabta uu ku saliyey dabadii fa hadaa buu yidhi kani haddii la yidhaahdo kitaabka markuu bilaabayey buu waa intan yidhi oo way horaysay intani kitaabka qoridiisuna waa dambaysay waxaanu ishaarayaa waxa weeye waxaan dihnigiisa iyo maskaxdiisa ku soo xaadirsan uu doonayo inuu markaa sheekhu soo butaaciyo ayuu ishaarayaa haddii la yidhaahdo intuu kitaabka markaa qoray ayuu dabeetana gadaal ka tilmaamayaana dee fahada kitaabkan aan qoray ee kani bay noqonaysaa markaa oo shay maxsuus bay markaa ishaaradu ay ku dhacaysaa mukhtasarun kitaab la gaabiyey weeye mukhtasara waxay dhahaan waa ka lafdigiisu yar yahay ama macnihiisu habato ama yuu badanine qarna waxay dhahdaan waa waxa lafdigiisu yar yahay macnihiisuna badan yahay waxa markaa ka horjeeda mabsuud oo kii markaa isaga lafdigiisu badnaaye la kala fidiyeya waxaana yidhaahdaan hadalka waa la basiya waa la kala saaraa si loo fahmo waa la ikhtisaariyaa waa la koobaa si loo xifdiyo oo korka looga qabto mukhtasar kanina wuxuu ku saabsan yahay fii maa shay laabudda laga maarmaan u ah likulli muslimin qofka soo muslima rag iyo dumar midkuu doonaba ahaadee min macrifati garashadiisa ow macrifati mili ama mid isaga lamida garashadiisa bal sheekhu insaaf ku sameeyey macnaha kaygan un in la bartaa yacnii laga maarmaan u ahee kuwa lamidka ahee kale ee culimmada kale ay qoreenna yacnii waa laga maarmaan ama kan ama mid lamida inuu markaa qofku bartaa qofka soo muslimi waa laga maarmaan si uu markaa dee axkaamta ku sugan u ogaado ugu dhaqmo waxaa qofka muslimka inuu gartaa laga maarmaanka ay u tahayna waa maxay waa min furuudi dahaarati waxaa laga maarmaanka qof muslimi inuu garto waa maxay min furuudi dahaarati dahaarada faralyaalkeediya wa salaati iyo salaada faralyaalkeedii wa gayrihimaa iyo gayrkoodba qofku inuu markaa axkaamta barto oo uu tafaquh ku sameeyaa mar waajib cayni ayuu noqonayaa waa wixii ay ku taagan tahay cibaadadiisa ansixideeda ee guurkiisa ansixidiisa mucaamaladiisa ansixideeda qofku marka uu cibaadadii cibaadadii waa shay waajiba salaadii waa shay faral cayni oo saaran sikadii hadduu xoolaleya saasi leeg soomkiina saasi leeg xajkii inuu aqoon u yeeshaa arrin laga maarmaan oo waajib a weeye inda ay kaga gudmayso inuu aqoon u yeeshaa waa waajib haddii uu doonayo inuu guursado inuu iyadana kooras qaato axkaamtii guurka ayana wax ka barta arrin laga maarmaana weeye weliba guurku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha inuu aqoon la'aanta ku gallo waxaan guryaheenna ka qaaday kalgacalkii ka qaaday ee ay markaa laysugu wada dhacayo ee markaa khilaafkii mushkiladu uga taagan yahay waxa weeye waa aqoon la'aan sidii loo wada dhaqmayey xuquuqdii laysku lahaa wixii laga maarmaa qaaban aqoon loo lahayn
dabeedna waliba isoo qofku dardaaranna kalo inantaan la dardaaro layidhi ninkaa iska igraari isagana layidhi marka heblay ha odhanin ayaa laga yaabay inay isula yimaadaan isku qarxaanun markaa mar qofkii hadduu guursanayo waa inuu koros qaataa oo wax kaamtii u bartaa hadduu meherad samaysanayo oo uu ganacsi bilaabayo ayana waa lagama maarmaan waa waajib caynaya inuu markaa qaabka loo ganacsado iyo waxa laga maarmaanka inuu ayana ogaada lacag uun qofku inuu xasiliyo maaha yacnii qofkaan aqoon lahayn cumar wakhadaaba suwaaqda waa kicin jiray ribuu cunaya ambadaka cunsiinayaabuu odhan jiray marka cilmulxaal baa la yidhaahdaa waxaa markaa xaaladda aada ku sugan tahay laga maarmaanka wahi waxa weeye waa waajib caynaya ayuu noqonayaa waana ka talabulcilmi fariidatu calaa kulli muslim xadiidka markaa ibnu maaja wariyay turuqda faraa'in leh alxaafid ibnu cabdilbarna markaa jaamicu bayaan cilmi fadli markaa turuqdiisoo dhan uu ku oofsaday waa arrintuu ka hadlayay mararka qaarkood buu waajib kifaaya noqonayaa wixii intaa ka dheeraada intay cibaadadaadiyo munaakacadaadiyo mucaamaladaadu ay ku ansaxayso wixii ka dheeraadi ilaa darajada alfatwa aada ka gaadhayso iyaduna waxay noqonaysaa waajib kifaaya oo dadka inay cid ka midi barataa arrin laga maarmaana weeye haddii dadka markaa cid laga waayana waa lagu dambaabaya wixii intaa ka sii dheeraada ee maraa ku tabaxurkiisuna isaguna waa iska manduub iyo sunne haddaba wuxuu yihi marka aad dee baratid wixii marka aan laga maarmaana garashadiisa ee kana ama mid kale ah fayajibu waxa waajib ku ah markaa qofka soo khayr iyo wanaag doonaya tacallumuhu barashadiisa ayaa waajib ku ah wa tacliimuhu bariddiisuna waajib ayay ku tahay min mancid inuu baro yaxtaaju ilayhi u baahan oo min alrijaali waannisaa raggii iyo dumarkiia wasigaari waalkibaar kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa waalcabiidi addoommadii iyo walaxraari axraartiiba yacni waa inuu sii gudbiyaa qofku oo markaa isaguna isa sii dhaafiyaa marka welibana adigu waxa lagu akhrinaya aad ku daashay inaad akhrido ayuu kuu sugmayaa waxyaalaha marka laga hadlaya cilmiga iyo xoolaha marka laysbarbar dhigayo ayaa waxaa la yidhi xooluhu bixinta way ku nuqsaamaan laakiin cilmigu bixinta wuu ku kordhaa marka soo aada akhriyaysood aadna sii gudbinayso waxa weeye waad baadhaysaa oo cid baad weydiinaysaa wuu kuu sii kordhayaa waa kuu sii sugmayaa marka qofku waana inuu barta waana inuu ku dadaalaa inuu sii gudbiyo oo markaa dadka kale uu sii gudbiyo iska hordhac unbu dariskeennu ahaa insha allahu tacala halka inoogu joogo wallahu aclam wabillahi tawfiiq فلو قد ذقت من حلواه طعما لا أثرت التعلم واجتهدت ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت فلو قد ذقت من حلواه طعما لا أثرت التعلم واجتهدت فلو قد ذقت من حلواه طعما لا أثرت التعلم واجتهدت ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت فلو قد ذقت من حلواه طعما لا أثرت التعلم واجتهدت ولم يشغلك عنه هوى مطاع والهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كلفتا ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كلفتا فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله أخذت وإن أتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت فأصل العلم تقوى الله حقا
وليس بأن يقال لقد رأست وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست